halkaan naga daawanaysaan waa aniga askari aadan oo Soomaali media ku nisoolo hadaba sidaa la socotaanba waxaa jira in wacyigelin aan u sameeyneyno shacabka ku noqon gobolka Minnesota gaar ahaan magaalada Minneapolis dow barnaamijkeena ayaa wuxuu ku saabsan yahay sida uu wacyigelin lahayn community-ga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota gaar ahaan Minneapolis sidaa la socotaanba maalmahan ayaa waxaa soo batay in dhac loo geysto community-ga Soomaaliyeed hadaba yaa dhacaasi wax ku soo qaadan doona hadduu ilaah karaa noqdo dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Minnesota gaar ahaan magaalada Minneapolis taasoo ay keentay in dad fara badan oo Soomaali ah la dhaco jeebkoodana la furto hadaba dhibaatooyinkaas ayaa waxaa keenay kadib markii 45 booliis ay shaqadii ay ka tageen waxaa dhacday in dad fara badan oo Soomaali ah in la dhaco hadaba dhicitaankaasi wuxuu keenay in dadka Soomaaliyeed loo fiirsada meesha ay joogaan iyo halka ay ku badan yihiin sidaa la socotaba 1-8 bisha ayaa waxaa la ogaansadaa dadka waayeelka ah Soomaaliyeed ee aada bangiyada iyagoo dadkaasi markii lacagta la soo baxaan loo fadhiisto dhexda lagana dhaco haddaba dhibaatooyin fara badan ayaa dhacay maraalaxdeena booliiska ayaa wuxuu noo sheegay in dhibaatooyinkaasi ay aada u fara badan yihiin dhinaca gaar ahaan dhinaca Soomaalida taana waxaa keentay in mar walba oo la dhaco qof Soomaali ah jeebkiisa laga helo lacag aada u fara badan haddaba waa maxay lacagta ay Soomaalidu qaataan waay dahabka boorsooyinka ugu qaataan waxaan rabaa inaan idiin sheego ama maanta aan faaqido 3 qodob oo ku saabsan sababaha keena in Soomaalida gobolka Minnesota gaar ahaan Minneapolis la dhaco ama la ugaarsado ka koowaad dadka Soomaaliyeed alaaba waxay qaataan kaashka waxa loo yaqaano iyagoo isticmaala lacaga aad u fara badan iyagoo u dira dadkooda jooga Soomaaliya taasi waxa ay keentay in community ku dhaqan gobolka Minnesota in si tartiib ah lacagtooda looga dhaco maalmaha waxaa fara badantay in dad aad u fara badan la dhaco waxaa jirta sida ula socotaanba dahab aad u fara badan in la dhaco oo boorsooyinka ay dumarka ku wataan qaarkood waxay soo qaataan waxa loo yaqaano ayuuto taasoo ah lacagta la aruuriyo kadibna qof la siiyo yaa u sheegay qofka inuu ayuuto wato yaa information ka bixiya haddaba waxaa jira dad Soomaaliyeed oo la shaqeeya tuugadaasi oo siiya information-ada dadka Soomaaliyeed haddaba sidee baan isku ilaalin karnaa sidee baan uga hortegi doonaa dhibaatada haysta dadka Soomaaliyeed haddaba kow markii aad bangiga tagayso bisha koodeeda labadeeda iyo saddexdeeda fadlan waxaa fiican qof waayeel haddaad tahay in qof familkiina ama dad ehelkiina ay kula socdaan marka aad bangiga aad aadayso si aanan lagu dhicin iyagoo fadhiya bangiga agtiisa ama meelaha u dhow bangiga maalin cad habeen waa soo dhammaaday hadda maalin cad duhurka ayaa lagu dhacayaa qof Soomaali oo ku gargaaraya ma jiro sababtoo ah waxay ogaadeen dadkana tuugada dhacaysa Soomaalida in qof kasta oo Soomaali ay qabtaan ama ay fatishtaan inay ugu yaraan ay ka helayaan $400 ama in ka badan kuwa qaarkood waxay u yaqaanaan ATM-ki soconayay oo ay ula jeedaan lacag iska socota sidoo kale waxaa jira in dadka Soomaaliyeed in aan u sheegno in marka aad baabuurka aad ka degayso fadlan 3 jeer waa inaad samaysaa waxa aan kuu sheegi doono marka aad baabuurkaaga xirato waa inaad marka hore dhinaca midigta aad fiirisaa kadibna dhinaca bilixda aada fiirisaa kadibna adoo dhan geesahaaga waxa kuga hiraansan aada fiirisaa kadibna aada ayag u socotaa haddii aad aragto qof dhalinyara ama 3 dhalinyara ama 4 dhalinyara oo baabuur ku jira ama soo socdo waa inaad baabuurkaada ku jirta aadan ka bixin waxaa badatay in lagu gaado dadka Soomaaliyeed xaafadaha ay degan yihiin kadibna la ugaarsado markay baabuur ka soo degaan bustoolad lagu qabto la yidhaahdo maxaad haysaa wuxuu hayana uu bixiyo sidoo kale waxaa hadda yaamaha soo balatay in guryaha la isku soo gargaraaco fadlan haddii qof uu guri kugu soo garaaco inta aadan guriga aada furin ka fiiri duleelka yar ee loogu talagalay ama waxaa tiraahdaa waa ayo qofka guriga igu soo garaacayo gurigaaga ha furin bilaa amar waxaa dhacday in dad badan oo Soomaaliya guryaha lagu garaacay la galay lacag fara badan laga qaatay kadib markii bistoolada lagu qabtay layiri waa ku dilayna ama lacag keen haddaba TV-ga Somali Media of Minnesota wuxuu idigu wacyigelinayaa ama idiin sheegaya in aad iska ilaalisaan waxyaabaha khatarta ku keeni kara waxaa dhacday in gabar Soomaaliyeed gaari laga dejistay lacag gaaraysa 10,000 iyo dahab laga qaatay qof walba oo dhacaya dadka Soomaaliyeed wuxuu ogaaday inay yihiin dadka Soomaaliyeed ATM socda haddaba sidee u joojin karnaa ATM-ka
وإن كوميونيتي الصوماليين اسكو يمانان اي كوالا هدلان لانا هدلان تتك أحل سارن نبت قليدا قبل قارهان مقادة منابلس وحاجرة داد آبو فربادان وهبينك آن سعون أو كبقايا إلا دعوه حد وحيبة تميبا مالي تعد إلا سدعوه باولتي والاقاد عيا كاشكي والاقاد عيا كوريجي والاسكو سوقليا حل ديبانا دعا دورتين اي آلاب البابك إلي كو dad Soomaaliyeed ayaa la dhacay wili ma aragteen xildhibaa inuu idiimi albaabka kuu soo garaacay oo ku yiri maxaa kuu qabtaa sidee baa lagu dhacay sidee wax kuu soo gaaray laakiin markuu codka ka rabo albaabka ayuu kuu soo garaacay Soomaaliyeed qofka dooranaysa ama qofka codka siinaysa waa inaa ogaataan wuxuu idii qaban doono xildhibaanadii aad doorateen aaway ma aragteen wili iyagu ka hadlaya dadka Soomaaliyeed ee maalmahan sida codka loo dhacayo qaar badan ayaa waxa la soo xiriiray TV-ga caalamiga ah Somali Media of Minnesota taas ayaa waxa keentay maanta inaan ka hadalno wacyigelinta dadka Soomaaliyeed fadlan markii aad bogiga tagayso oo aad bogiga tagto bogu waa meel safe ah gudihiisa ugu ma iman karo markaad lacagta aad la soo baxdo hubi lacagtaada meel fiican inaad gashato markaad dibadda u soo baxdo geesaha iska fiiri haddii aad aragto dhalinyaro bogiga agtiisa taagan u noqo bogiga una sheeg dadka bagi ka shaqaynaya in la shakiday kadibna waxay ku wacayaan booliiska ama waxaad samaysaa marka aad bagiga imaanayso soo wado qof ehelkaaga ah siiba dadka waaweyn ee bangiyada lacagta ka soo saarta ee ceelta qaata ama lacagta markay helaan SSI-ga qaata oo Social Security-ga qaata ee lacagta la soo baxaan waan ogahay dad fara badan oo Soomaali jooga inaad caawintaan laakiin dadka caawinaysa waxaa ka daran naftaada inaad ilaaliso dadka baabuurta wata waxaan u sheegayaa baabuurkaaga marka aad joojiso aad ogtahay inaad lacag wadato ama aad soo adeegatay ama aad gurigaaga u socoto fadlan intaada gaarigaada ka degin iska fiiri dhinac kasta midigta bilixda iyo gadaasha kadibna gaarigaaga xiro dadka Soomaaliyeed oo anigaa ka mid ahay waxaan u badannahay gaariga markaan ka soo degno inaan iska xirno oo markaa xibna gaariga aan iska dhaqaaqno oona fiirin gadaasheena waxaa taagan ma baabuur baa taagan ma dad baa taagan fadlan is-ilaali ilaah un baa wax ilaalin karee sidoo kale waxaa yaabaha batay in dadka Soomaali lagu ogaarsado meelaha moolasha ay tagaan hadday noqon lahayd moolka 24-ka ama moolka Carmel ama moolka Cedar waxaa jira tuugo kusoo dabagelaysa markay arkaan inaad moolka gashay ama aad u socoto moolka kadib markaa mool ka soo baxda ayay kusoo dabagelayaan waxaa jira aan kula talinaya siiba dumarka Soomaaliyeed ee boorsooyinka wata ee lacagta isaga jirto fadla joojiya lacagta aad boorsooyinka aad ku wataan haddiina ka maarmin inaad lacagta aad boorsooyinka kuwataan joojin karin marka aad lacagta aad wadato soo wado qof ehelkaaga ah ama qof aad ku kalsoon tahay oo informationkaaga aadan bixinaynin dad waxaa jira informationka dadka Soomaaliyeed bixiya una sheega qofkaas waa ganacsade wuxuu ka shaqeeyaa meeshaas wuxuu helaa lacag wuxuu wadaa lacag wuxuu qaataa lacag wuxuu u socdaa inuu lacag marka iska ilaaliyo waxaan igu talinayaa in aan nin diyaarin doono barnaamij aan ka hadli doono dhibaatooyinka badan ee ka jira magaalada Minneapolis gaar ahaan gobolka Minnesota sidaa la socotaanba habeenada waxaa bartay in meelaha qaarkood aad arkayso baabuur sidaa loo wareejinayo oo qof booliis uu imaanin oo dadku ku cayaarayaan magaalada gudaheeda waxaad ogaanaysaa khatartii inay badatay magaalada ay ku noolnahay fadlan dadkeena waayeelka ah ama dadka Soomaaliyeed ee community Soomaaliyeed indhihiina fura waa nilii soo socdaa waa nilii ogaaday waxaad maqli jiray ku qabso ku qadimeydi marka hadda halkani ka jirta dadka idin dhacay waxay ogaadeen qof kasta oo Soomaali dhaca ama rag ha dhaco ama dumar ha dhaco inuu jeebkiisa ka helayo ugu badnaan ama ugu yaraan $200 ugu badnaan $1,000 fadlan dadka waayeelka waa la ogaaday dadka dhexdhexaadka ah kaarkaaga isticmaal meelaha tagayso kaarkaaga waa inaad isticmaashaa lacagtan kaashka ah iyo dahabka boorsada aad ku wadataan iska joojiya waxaa batay bisha koodeeda ilaa iyo 8 bisha waxaa loo soo shaqo tagaa meelaha ay dadka Soomaalidu u badan tahay sidii loo dhici lahaa marka fadlan haddii aad aragto ama aad shakido wac booliiska inkastoo booliiska hadda sanadkan uu noqday haddii aad wacdo inuusan ku imaanin hal saac ilaa 2 saac marka intaad booliis sugayso waa lagu dhacay dhibaatana ayaa lagu geysan hadduu qofku aa aragto inuu hubaysan yahay uuna bistoolad kula soo baxo isdhiib gacanta taag
waxa haysana farta ka saar ha la dagaalin hana la murmin dadkani waxay cunaan ama ay cabaan maandooriyaal aad u fara badan maskaxdoodu ma joogto fadlan waxaa kaala talinaya is-ilaali annagano hadduu ilaahay karaan noqdo aan is-ilaalino communitag soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dadka aad doorateen ee xal dhibaanada ah waa inaad la xisaabtantaan dhibaatada jirta ilaa iyo iminka qof idii yimi oo dhibkiina nalaga qaad dhibkiina aad u sheegateen ma jiro laakiin marka uu cod rabo albaabka ayuu kugu soo garaacaya wuxuu ku leeyahay ii codeyn kaale noo codeyn laakiin dhibaatada iminka jirta ee dadka la dhacay ilaa iminka kowdii bisha ilaa iyo maanta uu bishu tahay toddobo soomaali fara badan baa la dhacay lacag gaadhayso $10,000 ayaa dad soomaaliya laga dhacay oo ah dad kala duduwan hadday noqoto meel 4,000 lagu dhacay meel 2,000 lagu dhacay meel 200 lagu dhacay meel 300 lagu dhacay is-ilaaliya tuugadii way fabaratay is-ilaaliya tuugadii way badatay waxaan iiga tegayaa waa anigoo ah sakariya aadan hadduu ilaahay karaa noqdo barnaamijyadeena soo socda ayaan wax ku soo qaadan doonaa dhibaatada haysata dadka soomaaliyeed iyo xildhibaanadu maxay u qabtaan dadka soomaaliyeed ee aan dooranay barnaamijyadeena kale waxa soo socda hadduu ilaahay karaa noqdo waxaan ku soo qaadan doonaa wacyigelina u samayn doona dadka soomaaliyeed masaajidyada culummada waxaan ka codsanayaa maalinta jimcada ah inay dadka wacyigeliyaan dhibaatooyinka haysta dadka soomaaliyeed ee maalmaha noqday in la dhaco maalmaha jimcada nebiga calayhi salaatu wasalaam jimcada khudbadiisa wuxuu ku soo qaadan jiray toddobaadkaasi waxaa dhaca fadlan lacag aruurinta iyo habka lacagta loo aruuriyaba waa idiin fududyahay maxaa idiin diiday inaad jimcada ku soo qaadataan dhibka loo geysto dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadka waayeelka guryaha lagu garaacayo iyo dadka la dhacayo culummada soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in jimcooyinka soo socda aad ku soo qaadataan khudbooyinkiida sidii dadka soomaaliya isku ilaalin lahaayeen isku waardiyeyn lahaayeen sidaan u ilaalin lahayn dadkeena waayeelka ee bangiyada aad lacagta soo qaata ee la dhacayo fadla culummada soomaaliyeed waa culimo aad u fiican na wacyigeliya waxyaaba badan noo sheega balse kan waad ka jiifateen oo fadlan maalmaha soo socda jimcooyinka soo socda ka sheekeeya ka hadla dhibaatada loo geysta dadka soomaaliyeed waa anigoo ah sakariya aadan soomaali media waxaan idiga tegayaa salaadta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu